ما تدقال باش عدي بكان هدو يمادو واح لغو شقايا ماله ماذا حوانا كحيان كوانو يمو أشيغنا إنا واح لغو شقايا إيسن أولي هرتا هذا هو فرح سانا هاي إنا ما انتها لكان شوكتان أنا وطيم يربا إذن كأركي جرنو آدتك وعاون جرو حق الدركة إيو حق عنا ذك عاون جري استالك وحا صوغ لي تدوات نشنقف وبكان با صوغ لي لحنا مربع على دراي سديدنا مربع على دراي انتي كلايت اسمتها كاسافلا وقبتها حدا واحد كهر لحية لا تنقف انتي كلا استعشى بالوسمي حل قف وشافد نو كاني اما قلوفس نو كاني ما نعرف سالو سعوتانا بكانكو وحلو شقيا وقف راوعة وديجة وحكول وقبتها وحوي من قلف وقلوفس حرته شافدنا هيستو بيحو حلو تلينا هيستو isbitaalka maanta aan idin la joogo hal xabo ma haysto shaafadna ma haysto waxna ma toli karo bukaanna ma kabi karo bukaanna ma qali karo wixii aanan awoodin waa soo gadanayaan laakiin anaga maanta sarxada taaganahay wasaaradda caafimaadka ogtahay gudiyadana oo yimaada waa ogihiin hadda wasaaradda caafimaadka ka imaana waana kasoo weynay goos iyo maxay aheyd iyo kidka wax lagu talo waa kasoo helnay qayb siningeyaal waa kasoo helnay iyo qaybo falinboyinka u baahneen oo markaan naga go'naa laakiin iyada laftirkeeda xumeeyaa marka waxaan rabaa inaan degmada aan weydiiyo waxa weeye yaa magaa isbitaalka lagu talo maxaa lagu talo galay wasaaradda caafimaadka nagu deeyseen iyo dawladda mise idinkuna gaar baa degma ahaan isku xilqaanteen isbitaalkan aa wax uga qabanaysaa qaliinka halka qof ee lafta laga gelinayo bir uu ogyahay waa idinla joogaa inaad arkeen صدح بقول لي كم تدور وياي هلكي حب هدي لا برو اللي قلنا يا وقت الدوا بقول وياي شو حقي لك يا ما برتي وقالي كتك وحلوت ولا وقالي إن حنوم بابيه وقالي تد كان محر هذا ما مساكين لما أنتم مو وضع كذا كران وحب إيش جوا قدام كوا إسك بدل كرين معوست كوا وحي نلاس عن هوي نلاس عن عابنا نلاس عن وحاول درنا متك فير كود أنت إنت نكل جيس أهوا ودرنا تد كان مساكين تاع ee ino jooga oo la doonayo oo walaalaheen oo dagaalka ku soo dhaawacmay oo maxaa degma ahaan ay haysa oo doonaysa isbitaalka inay ku kabto wasaaradda caafimaadka anagoo u geysanay codsigeena dhib oo dhan waa ogtahay wasiirku waa ogyahay agaasimuhu waa ogyahay wax qof aanan ogeynna ma jirto anigana hadda ma aamusayo degma ahaan waa qaylinaya anigu waxba ma hayo bukaan dhammaan laygalama xisaabtamayo intii hore deymaha keliya ha la bixiyo xataa hala bixin waaye sablayga ha la soo gado ha la keeno waa la keeni waaye af soomaalina kuma shaqayn karo dadka oo dhan waa wada jaban yihiin jastiibka waa lacag baaga dhiigga waa lacag sheebaarka anaga cidanaga ma caawiso wasaaradna ma caawiso dowlad kale ma caawiso hay-ada ma caawiso isbitaalkaa soo iibsada dadka lacagta laga qaada dib lagu soo iibiyaa dhakhtarka lafaha waa sidoo kale kan qaliinka waa sidoo kale emergency waa sidoo kale isbitaalka waxa friiga ah oo keliya meesha hooyada ku dhasho laguna qalo iyo ilmaha nafaqadarada ah meesha lagu quudiyo inta kale waa lacag sababta waa la soo iibiyaa marka waxaan idinka codsanaynaa ase degma ahaan inaa isbitaalka hoos usoo eegtaan baahidiisa waa badan tahay ma la kofar garayn karo laakiin daruuriga waxyaalaha daruuriga ah in lasoo gadi karo laguna tacaali karo wax kasta waa dhici karaan hadda hadduu dagaal dilaac maanta dagaal baa socday bukaan hadduu yimaado wax wax lagu shaqeeya ma leh madaxweyne ku-xigeenka waa noo yimi waa u sheegnay inaan wax lagu shaqeeyo aysan oolin dadka oo dhan cunno iyo dhar bay raadinayaan cunno iyo dhar waa run waa sax waa wax wanaagsan waa loo baahan yahay bukaan hayaha iyo bukaankaba gaajada in lagaga biyo laakiin bukaanka muxuu ku badbaadayaa horta wuxuu ku badbaadi lahaa waa in la helaa markaasa waxaa la raadin karaa mogtaa quud wixii ku badbaadaya ma jirto anigu waxaa ahay waa dhammaadeen saasayna iiga istaagan tahay soo dhawaada inta inoo joogto bukaanada waa fiican yihiin MCH-da oo dhan baa usoo wareegnay oo sublayga uga soo aruurinay say xoogaa loo cover gareeyo xoogaaga kalena usoo iibsadaan marka stiil waa fiicannahay inta inoo joogtan waa wanaagsan tahay hal beeshanti unbaa dartaan dhaawaciisa xoogaa recovery sameyn waaye sababtoo ah isagana sokor buu qabaa waxay qaadanaysaa time dheer inuu biskoodo haddii xataa aan helno oo diyaarad la helo waa saarayna wax dhiba mala haddii la waayana
أول بلو شقيني ولا شقيني مرك بوكانا ده إنه دنساس وياي كذين كانوا معاملة كذين كان دقم أهان متله ما ده حد كروينا قصر عيسى ما عاد كرنا دقم دي منه ما ده حد دقم ده حلين كروا إن كرو شعطان أم هوس شعطان مش لقات ساعة ساعة كل قاعدين اللي هنا إذن كارلين كروا أنا وحيد ترى أنا وحيد كام مكان وايدين ديبيا إذن كارلين كروا ساعة ورايدين اللي هيدين